bulshooy hagarli wadada igasho dadkiina huro waxaad haysaan insaan waxaad haysaan dadkiina huro waxaad haysaan halkani waa wadada cusub ee xaafadda Gantaalaha oo dhawaan la bilaabay dhismaheeda. Jidkan ayaa wuxuu isku xidhi doonaa wadada 150 ilaa wadada cusub ee 200. Haddaba dhismaha wadadan cusub ayaa waxa la filayaa inay wax weyn ka tari doonto isu socodka iyo adeegyada aasaasiga ah ee bulshada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wadada ay wadaan gudida khayrka badan ee runtii wadada Gantaalaha lagu magacaabay ilaa 200 soo gaaraysa waxa habboon qofku inuu ka qayb qaato qof walba muslima oo magaratay degan Soomaaliland ama Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaafadda degan wadadu waa waxyaalaha waqfiga ah adna al-iimaan iimaanka inta ugu sokaysa waxa weeye imaadatul adaa can tariiq in dariiqa laga leexiyo dhibaatada taalla waa iimaanka halka ugu hooseysa waxa ka rasuulku kaleey salaatu wasalaam lahaa baynama rajulun yamshi wajada usna shawkin fa akharahu faghfara Allahu lahu wa shakara lahu nimba isagoo socda arkay waa xadiis saxiixa laan wadada ku soo leexatay dabeetu uu leexiyay ilaahay baa u dambi dhaafay oo u mahadnaqay baa xadiisku leeyahay bal qofka wada sameynaya ka war marka barakallahu fiikum waxyaalaha diintu u timid bay ka mid tahay in wadooyinka la hagaajiyo marka hal la dadaalo hal laga qayb qaato dadka shaqeynayana hal la shaqeeyo hal la dhiiriyo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan maanta joognaa xaruntii laga sameeyay wadada Gantaalaha oo ka soo bilaabanta Maroodi Jeex halkii jaamacadda basku xira oo ku joogsan jiray laamid ku joogsan jirtay ilaa iyo gaandhi hortiisa ilaa iyo istaankii hore xira oo halkii gawaarida ku dhamaanaysay ilaa laga soo bilaabo halkaasi ay ka tagayso wadadu 200 goobtan nimka taaganahay waa saldhiga aadan shiine iyo xanaanada cusbayartooda walkii gaadiidka ay ku baarkin gareeyeen qodada dawladda hoose ee hawsha sameynaysa saadaradeed wadadaas ma sha Allah meel fiican bay noo maraysaa waxaanu nahay gudidii ka qayb qaadanaysay abaabulkeeda anagu waan facilitate gareynaa laakiin ummadoo dhan baa ka qayb qaadanaysa waxaanu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin ah oo reer Soomaaliland ah iyo qof kasta oo muslim ah iyo qof kasta oo reer Hargeysa ah iyo intii xaafadda degan inaad ka qayb qaadataan waynaga maalkii dhignay xoogiina la dhinac galnay wixii dhiglow ka kaca jidadka aan dhameystirnay bismillahir rahmanir rahim marka horeysa dadweynaha sharafta leh iyo degan xaafadda iyo dadweynaha magaalada dhammaan mujtamaca deegaankan uu khuseeyo dal iyo dibad inta joogta dhamaantii marka hore waa salaamaya bacda salaan waxaan idin leeyahay waanta wadadii meel fiican bay noo maraysaa fiiskeegii hore way noo dhamaaday waxa weeye lacagtii qaaraankii contributionkii baa laynaga rabaa dadku haddaanay wax isku darsanin oo aan wax la isku geysan waxba uma hirgalaan farquraati formal dhaqdo wadajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan walaalayaal waxaan idin leeyahay waa hawshan ha laga wada qayb qaato ku dalka jooga iyo ku dibadda jooga dhammaan qof walba account-ka wixii aad awoodi karto ku shub hawshaasi hay naga dhamaato insha Allah bisha Ramadaan wixii ka dambeeya wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa ala zalimin ilaahi amma hadla subhanahu wa ta'ala wa tawadadiya hawsheedii oo lagu didii u dhannahay way soo gabagabowday waxoogaa baa harsan laakiin halkii oo adkayd bay maraysaa waxaan ka codsanaynaa dadka Gantaalaha iyo dadka muxsiniinta ah ee waxaysta dhamaantood waa bishii 10 Ramadaan 10kii dambe qofkii wax ku darsada isaga ayaa iska leh waa sadaqatu jaariya waa saddexda arrimood ee qaali ah ay ku jirtaa wama tuqaddimu li anfusikum min khayrin tajiduhu 'inda Allah
waxaad hormarsataa wax ilaahay xaggiisa kuugu maqan maalinaan maanta ahaynin ayaad la kulmi doontaa wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda allaahi huwa khayran wacdama ajran wastakfiru allaha in allaha gafuurun raxiim qof walba wixii uu gashado isaga ayaa iska leh maalinta qiyaamaha wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam ittaqu naara walow bishiqi timra war la baxa naarta iskaga dhiga timir jeexeedna ha ahaatee waxa aad ku darsataa dadka halkaa gerigo-aan ka deganayn waddada u samaynay iyo dadkeenna danyartaa waxaa inoogu soo jiidmayaa ilaahay waxaanu kaga helaynaa janno horta waa lagu helayaa ajri waa lagu helayaa waxqabad waa lagu helayaa wanaag waa lagu helayaa markaa waxaan idiin sheegayaa dadka gantaalaha dadka muxsiniinta ahee wax haysta dhammaantood in laga qayb qaato waddadii bismillaahi raxmaani raxiim waxa weeyaan guddidii bay isku wada timid halkan aanu joognaa waa waddadii sheedaha waxaanu joognaa saldhiggii ayaanu ag joognaa imika iyo mucadaadkii ayaanu ag joognaa waanu dhannahay waxaanu doonaynaa oonu leenahay dadka shicibka ugu baaqina inay iyaguna ka qayb qaataan waa sadaqa jaariyan waa wax loo baahan yahay waxaanu doonaynaa inaad ka qayb qaadatiin oo nala garab gashiin meel wanaagsanna way noo maraysaa ilaa labada boqol baanu gaadhsiinay ayaanu gaadhsiinay in yar baa noo hadhay insha allah bismillaahi kariim waxaanu doonaynaa sidaa iyo waxaanu idin leenahay ummad wanaagsan oo na garab gasha insha allah bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ku hadlaya dhammaanba waxaan salaamaya horta dadweynaha gantaalaha iyo dhammaanba ummadda reer somalilan rabadaan kariim baan leeyahay walaalayaal waa arkaysaan waddadii way dhammaatay way dhowdahay inaynu qacmaha isqabsanno inaynu waddo walba wada samaysanno inaynu tan maaha inta kale dhambaystirnaanu doonaynaa waxaanu doonaynaa walaalayaal inaynu isdhiiri gelinno qacmaha isqabsanno ka kacay aan idhaahno aan danteenna qabsanno waayadda iyo howlaha kale aan ka baxno maanta dad badan waxaa loola lahaa dhaasaca nooto waa la tumaya waa nala garab joogsanaya laakiin waxaa ka wanaagsan inaynu dhulkeenna ku foorarsanno danteenna qabsanno hadday xashiis tahay hadday waddo tahay hadday biyo tahay aynu wax wada qabsanno qacmahaan isqabsanno dhammaanteen aan mid ahaano sidaasaynu wax ku noqonaynaa oo aynu ku qabsanaynaa howlaheenna oo dhan dalka iyo dadkuna ay ku hagaagayaan shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya shicibiyahow wanaagsani wadankiisa u shaqeeya wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karane wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karane anis waheshano walaalayaal wada jirano walaalayaal anis waheshano walaalayaal wada jirano walaalayaal wadaajir bay